maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bisha lixaad waxaa garabka ka dhacay dagaal dagaalku wuxuu ka bilowday sidaa la socoteen waxaa ka dhowaan garabka ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharciya annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanada ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah waxaa dhacday oo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaadleh oo naf iyo maalba leh ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya insha allahu tacaala waxaa ku guulaysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba waxaa ugu baaqaynaa dadweynaha reer puntland gaar ahaan kuwa caasimada degan in dagaalkaas hadda uu istaagay xaaladdu ay caadi tahay dadku ay istajiyaan waan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay eedda anagu malihin dowladda waa lagu soo duulay ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba jooga waxbaana laga qaban doonaa waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay puntland oo ay ku yaaliin xarumo runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xaliyo lagu xallin karay iyo dadaal kastaoo nabadeed waanu galay waxaanu hor fadhiisannay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka cid kastaanu u tagnay waxba waa laga qaban kari waayey wax garadkii oo dhan bay ka diideen xal maantana iyagaan soo weeraray insha allahu tacaala mar kasta waxaa naga go-an inaanu ilaalino dowladnimada iyo amniga waddanka innagoo og duruufta ay puntland maanta ku jidho annagoo og cadowga badan aan leenahay annagoo og ceeb inay nagu tahay in maanta dagaal halkaa ka dhaco haddana waxaan dadka reer puntland u sheegaynaa inay u dulqaataan wax kasta oo dhibaataa oo yimaada haddaanu annaguna ciidamada ammaanka waxaanu u dhaqmaynaa si mas-uuliyadi ku jidho wax kasta oo naga horyaa isku dayaynaa xal inaan keenno laakiin maanta waxaan caddaynaynaa in aan wax kasta oo xal ah wax kasta oo mataqaanaa lagu baajin karo wax aanu samaynay mana aan hor istaagi karin dastuurka iyo sharciga waddanka waa ogtihiin in doorashadii gobol degmooyinka qayb la hor istaagay annagoo dhibaato ka carar aan joojinay doorashadaas maantana waxaana ku soo weeraray golihii dastuuriga ahaa ee kalfadhiga baarlamaanka dowladda puntland aada iyo aada baa u mahadsan tihiin dadku ay istajiyaan isu socodku waa furan yahay magaalada dib ha lagu soo noqdo ciddii ka hadhay dadkaas gardaraa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan waddanka dhibaatada iska daayaan qoryaha iska dhigaan ummadooda ka mid noqdaan kiisi siyaasi wax doonaya oo sharciga waddanka iyo dastuurka u yaalla iyo qaynuubka iyo dadweynaha codsigooda iyo rabitaankooda wax ku raadsado waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer galowe oo nala shaqeeyey maanta oo ciidamada la jirsaday oo ku faraxsanaa in la saaro dadkii soo duulay oo ciidamada amniga dariiqyada biyaha u keenayey oo dumarkii mashxaradayey isbitaaladii la shaqeeyey dadka dhibaatadu gaadhay maamulka degmada iyo gobolka oo dadaalka qayb nagala ahaa madaxweynaha oo dulqaad badan iyo mataqaana odaynimo iyo mas-uuliyad aan marra la odhan doonin ama lagu xaman doonin inuu eed ku yeesho ama ciidamada amnigu ay eed ku yeeshaan maanta waxay halkaa ka dhacay dulqaadka intaa la eg sameeyey aada iyo aada baan idinku mahad celinaa dhammaan. Baaquli Boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn. Wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta. Beele bidix iyo midig boodanu iska dhali malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beele ee waa premier masterka ay sorry
iska ilow xuduudaha ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto. خدمة الله.